maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xabsi daa'in ku xukuntay Jaamac Xuseen Xasan oo lagu eedeeyay inuu ka tirsanaa ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Warbixintan waxaa inoo soo koobayay wariyahayaga Axmed Xasan Ibrahim. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay ku dhawaaqday xukun daawad ciqaabeed loo haysay eedeysane Jaamac Xuseen Xasan Nuune oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ay ku soo eedeysay inuu ka tirsan yahay Daacish una qaabilsanaa farsamaynta qaraxyada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegtay in eedeysane Jaamac Xuseen Xasan Nuune uu ka hor cadeeyay garsoorka ciidanka hortiisa inuu ka tirsan yahay kooxda Daacish kana soo qaybgalay dagaalo ka dhanaa buuraleyda Galgala kadibna uu soo wareegay gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa u caddaatay in eedeysane Jaamac Xuseen Xasan Nuune uu yahay dembile gala dembiyada lagu soo oogay ayaa lagu yiri warka soo baxay maxkamadda, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay xabsi daa'in. Waxaana maxkamaddu intaasi raacisay in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda uu furan yahay racfaan. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Jaamac Xuseen Xasan ina daahiro aadan 36 jir ah ku dhashay Saako, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Daacish una qaabilsan yahay farsamaynta qaraxyada, uuna ka soo qayb qaatay dagaallo ka dhacay buuraha Qandala oo dhex maray dowlad goboleedka Puntland iyo kooxda Daacish oo uu ka tirsanaa. Kadibna kooxda Daacish ay u soo dirtay gobolka Shabeellaha Hoose isagoo qayb ka ah koox Daacish ah oo loogu talagalay in ay qaraxyo ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale eedeysanaha waxaa lagu soo eedeeyey in ciidamada amnigu ay ku soo qabteen asagoo kontaroolka daraawiishta buliiska afgooye ee boodboodka dhigay qarax, doonayana inuu ku qarxiyo ciidamada amniga. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markaatiyaasha, qiraalka eedeysanaha laga qoray kamero video oo wata eedeysanaha, battery 12V ah oo uu doonayay eedeysanaha inuu u adeegsado qaraxa, fiilooyin oo uu ugu talagalay inuu ku sameeyo qaraxa, muuqaal laga duubay qaraxa uu dhigay eedeysanaha inta aanay ciidamada amnigu qarxin ka hor, muuqaallo kale oo laga helay kamero video oo uu watay eedeysanaha oo muujinaya in eedeysanaha uu xiriir la lahaa kooxda Daacish. Maxkamaddu markii ay dhageysatay doodii qareenka oo nuxurkeedu ahaa in eedeysanaha loo naxariisto maadaama lagu soo qabtay ficilkiisii ugu horreeyey oo aan waxyeello geysan, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Jaamac Xuseen Xasan uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi tawfiiq. Xukunkan eedeysanahan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in ay la timid qorshe ka duwan ama ka dhanaa Al-Shabaab.